munaasabadan lagu shaacinayay musharax maxamed umar ismaan oo taagan jagada doorashada golaha deegaanka ee magaalada burco oo dhawaan la filayo inay ka qabsanto guud ahaan dalka ayaa waxa ka soo qayb galay odayaal wax garad dhalinyaro haween iyo marti sharaf kale waxana goobtaasi lagu muujiyay kalsoonida loo soo xulay musharax injineer maxamed umar oo ah aqoonyahan daayir kaasi oo ay beeshiisa u calmatay una dooratay kursiga golaha deegaanka qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada guud ahaanba ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa hambalyo iyo taageero u muujiyay injineer maxamed cumar intaa ka bacdi halka waxaynu isugu nimi maxamed cumar cismaan inaynu haddii ilaahay ka dhigo golaha deegaanka dee aynu u dooranno hareeraha iska taagno si sharaf leh aynu waxaynu ku dooranaynaa ama insha allahu aynu u nahay guulgal golaha deegaanka ee degmada burco beesha aadan maxamed oo dhan siday u dhan tahay waxaynu dooranaynaa xildhibaan maxamed cumar cismaan inaan duceynaynaa waxaa lagu duceynaynaa ilaahay inuu xilka ku asturo una fududeeyo innagana aw hawshaa aynu haddeel ka dhigay fursadiisa iyo codkiisa codka xaggeenu jiraaye halkan waxaynu isugu nimid maanta xaflad aada iyo aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku dooranayno maxamed cumar cismaan oo nin dhalinyaro ah nin haddii ilaahay ka dhigayo wax soo bartay ah waxaynu soo dooranaynaa golaha deegaanka inankaa soo codsaday ee xigaalkiina garbaha soo qabtay yaallo waa xaflad shaacina maxamed cumar cismaan ma yaallee waa duco aynu inanka u ducayno iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweyno hawshana si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato maxamed cumar cismaan oo halkan u yimi inuu doorashada deegaanka ka qayb galo isagana waan salaamayaa ilaahay ha kuna guuleeyo dad ka wada qayb gashaan wanaag uga qayb gashaan doorashadiisa gacantana gacanna siisaan xoog iyo xoolo wax kastaba ha ahaad ayaan si gaara u salaamayaa ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilka maanta uu talkii u soo doontay ilaahay inuu ku guuleeyo yaan ilaahay uga rajaynayaa guuleeyo maxaan ku dhahaa xafladda iyo maxaan ku dhahaa xilkaa la saaray ilaahay ka guuleeyo ayaa taasina waa taasoo inankana intaasaan odhanayaa waxaanan ku ducaynayaa in ilaahay isagaa raxmaan ahee sida xaqaayna waafajiyo oo ilaahay uga baryayaa kii ilaahay ku guuleeyo sawdka aynu siinay amase aynu uskugu nimi ama saadhowta lagu howlgelaya wixii nool ilaahay inuu ku guuleeyo dadkana xilkaa uu isu soo taagay in ilaahay u fududeeyo na soo ajiibay aada iyo aada ee rag iyo dumar bale idamka ilaahay waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga soo baxno haddii ilaahay calaf inoogu daray inankuna waa dhalinyaro waanaynu garab garab taagnaa waana garab taagannahay xalaal iyo cisir nagu barbaashow allahii ciqaabtii oo nooga digay cadaabtow allah maxamed doortee soo diray rasuulkii diintana horteedo naxariista weyriya allah deeqda bixiyo webiyada turturay iyo dooxyada biyaa badan allah loo dilaacshu ugu dambayntii musharax injineer maxamed cumar cismaan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inuu u shaqayn doono haddiiba uu ku guulaysto doorashada arrimaha muhiimka u ah dadka dalka iyo diintaba ayaa u mahadsan tihiin ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intaa ka bacdi kolley hadallo badan baa meeshan laga jeediyey oo waana ah ilaahay anigana ha iga dhigo kii waanada wax ku qaata kolley anigu shakhsiyan dee ismelihi nin dee xilkaa ka soo bixi kari waaya ayaa tahay laakiin anigu mar walba waxaan u taaganahay danta reerka iyo dalka iyo diintaba ilaahayna ha igu waddadiisa hay mariyo isku soo wada duuba iyadoo muddo kooban ka hadhsan tahay doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dalka ayaa waxa uu aqoonyahan maxamed cumar noqonayaa musharaxiintii ugu horreeyey ee hankooda ku dhawaaqay maxamed mataan gabalaax maxamed mooto
Aerial TV magaalada Burco.